madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayo arday yaryar oo ku tartamaya masaabiqada alaxweyn ee quraanka kariimka ah iyo axaadiista rasuulka naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee madaxweyne ku xigeenka ayaa ardayda ugu hambalyeeyey guushaasi ballaaran ee ay soo hooyeen isla markaasina kula dardaarmay inay ilaaliyaan kuna camal falaan kalaamka alle mudanayaal iyo marweyn dhammaan madaxda iyo sharafta kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaankeentii waxaa maanta runtii sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda ama tartanka loogu tartamayay sunnaha kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga oo sannadaha masocda runtii oo aad tartan aad iyo aad u qiimo badan oo daayarto ay ku tartamayso qur-aankii kariimka ahaa iyo sunnihii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa lagu tartamo waxa ugu qiimo badan ayuu yahay saa uu wasiirku sheegay, bini-aadamku wax badan ku tartamaa, laakiinse waxa ugu awalo ah ama ugu mudan adduunyada aynu joogno waa qur-aanka kariimka ah ilaahay nagu noo soo dejiyey ee sunnihii nabigiisa calayhi isalaatu wasalaam. Inaan ku tartanno shay ka qiimo badani ma jiro in la weyneeyo ama la qiimo geliyo ama waqti la siiyaana way mudan tahay. Oo ilaahay baa nagu adoonsaday inaan maaragtay cibaadadiisa iyo qur-aankiisa kariimkaa iyo sunnayaasha nebiga raacno. Marka hadal badan culimadii iga horreysay baa faahfaahisan qiimaha uu leeyahay qur-aanka kariimku iyo sunnaha nebigu. Waxaanu gabagabadii ardaydii tartankaasi ku guuleysatay uu guddoonsiiyey baabuur, dahab iyo hantiyo kala duwan oo qaali ah Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuwu Star TV Hargeysa.